إذا ماذا أصبوا إلى هذا حرونت قول كبنادر ولا صوبان دقي نحيي هنا إذا ماذا أصبوا إلى صوبان دقي حكت مقال كان إياد كولا وذا يدوناي لسعو أين وكوبلوني وحامات حرونت قول كبنادر ولا صوبان دقي إذا ماذا أصبوا أمن دقي حرونت سي وارتغان ويرد كوهد على شوهاب وكل هربالتي ماما يتكريغا تي إذا ماذا ماند لصوبان دقي ayaa noqonayay kuwa ugu badnaa ee xarunta maamulka gobolka Banaadir loo talagalay amniga inay ilaaliyaan bandhigga ciidamadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed gudoomiyaha ka hoyeenka amniga siyaasada maamulka gobolka iyo masuuliyiin kale bandhigan ayaa la sheegay inuu qayb ka ahaa dardargelinta amniga xarunta dawladda hoose ee Xamar iyadoo ciidamada ilaalada ah la faray inay muujiyaan feejignaan dheeri ah. Xarunta maamulka gobolka ayaa horaantii sanadkan waxaa weerar ku qaaday dagaalyahanka ka tirsan Al-Shabaab kaasi oo dhimashay iyo dhaawac geystay, waxayna ciidamada la soo bandhigay kaalin mug leh ka qaadan doonaan amniga xaruntaha. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa gudoomiyay kulan lagu hadlayay dardargelinta amniga xarunta dawladda hoose ee Xamar kaasi uu ku eeliyo gudoomiye ku xigeenka amniga siyaasada maamulka gobolka. Kulankan uu goobjoog ka ahaa taliyaha cusub ee ciidanka birmadka booliska Soomaaliyeed ayaa duqa magaalada Muqdisho mudane Madaale iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya waxay fariin saraakiisha ciidanka ilaalada xarunta dawladda hoose inay muujiyaan feejignaan dheeri ah. Sidoo kale waxay ku bogaadiyeen sida dhiiranaanta leh oo ay u fashiliyeen wararkii dhici soobay oo argagixisada 22-kii Janaayo ee sanadkan ku soo qaaday xarunta gobolka Banaadir. Adwa ciidamadan ilaalada oo si weyn u tababaran ayaa waxaa lagu soo bandhigay iyagoo diyaar u ah inay ilaaliyaan xarunta maamulka gobolka Banaadir, sidoo kalena inay fashiliyaan weerarada argagixisada ee naflacariga ay ku soo qaado maamulka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ayaa alaab waxaa beegsada xoogga Al-Shabaab oo qaraxyo iyo dagaalo ismidaamina halkaasi ka fuliya. Sidoo kale waxay soo diraan niman nafti halyaala markaasi qaraxyo halkaasi ka geysta si u baabiyaan madaxda halkaasi ku sugan. Haddaba maamulka oo ka duuliya og markaasi dhibaatada ay leedahay argagixisada iyo weerarada ay ku soo qaadaan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay soo bandhigeen ciidamo aad u tababaran, sidoo kalena tayo fiican leh oo ay kaga hortagayaan weerarada soo qaada xoogga Al-Shabaab si markaasi u sugaan amniga gobolka Banaadir. Bandhigan ciidamadan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaasha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa meesha ka maqnay in gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasada maamulka iyo mas-uuliyiin kale oo ay iyaguna bandhiga soo qayb galay. Haddaba ciidamadan ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin dardargelinta amniga xarunta dawladda hoose ee Xamar maadaama horey ay uga dhaceen weeraro ismidaamina oo xoogga Al-Shabaab ku soo qaadeen amniga xarunta dawladda hoose ee Xamar. Sidoo kale ciidamada la soo bandhigay ayaa waxaa la faray inay muujiyaan feejignaan dheeri ah si markaasi ay uga hortagaan dhagarta ay maleegayaan xoogga Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa alaab waxay beegsataa meelaha ay ku sugan tahay dowladda, sidoo kalena xarumo ay ku leedahay, waxayna horey u dishay mas-uuliyiin dhowr ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya halka kuwa kalena ay dhaawacday. Ciidamada cusub ee ilaalada xarunta gobolka Banaadir oo la soo bandhigay maxay yihiin ciidamadan cusub ee la soo bandhigay xogta muuqaalkan ayaad kula wadaagi doonaa la soco. Aynu ku bilownay waxaa maanta xarunta gobolka Banaadir lagu soo bandhigay ciidamada cusub ee amniga xarunta si ay uga hortagaan weerarada kooxda Al-Shabaab oo kal hore bartilmaameed iskariga tay. Ciidamada maanta la soo bandhigay ayaa noqonayay kuwa ugu badnaa ee xarunta maamulka gobolka Banaadir loogu talagalay amnigeeda inay ilaaliyaan. Bandhigga ciidamadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed gudoomiye ka hoyeenka amniga siyaasada maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale.
bandhigan ayaa la sheegay inuu qayb ka ahaa dardargelinta amniga xarunta dowladda hoose ee xamar, iyadoo ciidamada ilaalada ah la faray inay muujiyaan feejignaan dheeri ah. Xarunta maamulka gobolka ayaa hurantii sanadkan waxaa weerar ku qaaday dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo dhimashay iyo dhaawac geystay, waxayna ciidamada la soo bandhigay kaalin mugla ka qaadan doonaan amniga xaruntaha. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa guddoomiyey kulan lagu hadlayay dardargelinta amniga xarunta dowladda hoose ee xamar, kaasi uu ku eeliyo guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka. Kulankan uu goobjoog ka ahaa taliyaha cusub ee ciidanka birmadka booliska Soomaaliyeed ayaa duqa magaalada Muqdisho mudane Madaale iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya waxay fureen saraakiisha ciidanka ilaalada xarunta dowladda hoose inay muujiyaan feejignaan dheeri ah. Sidoo kale waxay ku bogaadiyeen sida dhiiranaanta leh oo ay u fashiliyeen wararkii dhici soobay oo argagixisada 22-kii Janaayo ee sanadkan ku soo qaaday xarunta gobolka Banaadir. Adwa ciidamadan ilaalada si weyn u tababaran ayaa waxaa lagu soo bandhigay iyagoo diyaar u ah inay ilaaliyaan xarunta maamulka gobolka Banaadir, sidoo kalena inay fashiliyaan weerarada argagixisada ee naf-la'aariga ay ku soo qaado maamulka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ayaa alaa waxaa beegsada xoogga Al-Shabaab oo qaraxyo iyo dagaalo ismidaamina halkaasi ka fuliya. Sidoo kale waxay soo diraan niman naftii halyaala markaasi qaraxyo halkaasi ka geysta si u baabiyaan madaxda halkaasi ku sugan. Haddaba maamulka oo ka duulaya og markaasi dhibaatada ay leedahay argagixisada iyo weerarada ay ku soo qaadaan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay soo bandhigeen ciidamo aad u tababaran, sidoo kalena tayo fiican leh oo ay kaga hortagayaan weerarada soo qaada xoogga Al-Shabaab si markaasi u sugaan amniga gobolka Banaadir. Bandhigan ciidamadan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaasha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sidoo kale waxaa meesha ka muuqnay in guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka iyo mas-uuliyiin kale oo ayaguna bandhiga soo qayb galay. Haddaba ciidamadan ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin dardargelinta amniga xarunta dowladda hoose ee xamar, maadaama horey ay uga dhaceen weeraro ismidaamina oo xoogga Al-Shabaab kusoo qaadeen amniga xarunta dowladda hoose ee xamar. Sidoo kale ciidamada la soo bandhigay ayaa waxaa la faray inay muujiyaan feejignaan dheeri ah si markaasi ay uga hortagaan dhagarta ay maleegayaan xoogga Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa alaaba waxay beegsataa meelaha ay ku sugan tahay dowladda, sidoo kalena xarumo ay ku leedahay, waxayna horey u dishay mas-uuliyiin dhowra oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, halka kuwa kalena ay dhaawacday.